ka haro haddana nafta way isiin weysay inaan ka haro iyadana waa ka reebi waayey kan kale oo lacagta maalin walba ka qaata xataa heer waxaan gaaru dhahay inaan ninkan xiriiriyo oo aan u sheego aan dhowr anaa gabadhaan jecel nio maalin walba lacagtan lagaa qaadanayo inaan iska dayso anay jacaylkaygana ha iga burburinin adiguna lacagtaada iska dhammaynin ninkaasani war wuu iga maqli waayo yari runtii isagana inuu jacayl hayo in maaragtay maskax ahaan uu fiyoweyn inay lacagta micnodara kusoo gasho waa kala garan waayo anigu mar walba waxaan isku dayaa yiri in gabadhii aan waaniyo oo aan ka reebo waa ka reebi waayo wax walba u sheego waa ka reebi waayo okay waxaa go'aansuu yiri haddana inaa aniga iyada ka haro waa ka hari waayo waayo gabadha gabadha aad u jeclaa waayo waxaan rabaa talo in la isiiyo oo gabadhii anigu waan ka hari la'ahay oo aad aan u jeclahay qofaan iloobi waaye noqotay inaan isguursanin waa ku ballansannahay ninkaas kale oo south africa jooga oo mar walba lacagta siiyane waa ka reebi waaye iyada arrintaasana aad ugu welwelsanahay dhammaan dadka daawado channelkeena hixi number one waxaan ka codsanayaa horta fikir walaalkeena inay siiyaan qof walba fikirka uu arko anigu tusaale ahaan markaan fikirka aan siiyey oo walaalkayga aan siiyey waxay ahayd haddii gabadhaan maaragtay wiilkaas inay qiyaanaysa aad og tahay adigana ee jacayl kuu sheegayso wiilkaasna kolley jacayl ay u sheegaysaa waayo sababtuu lacagta ku soo diraya waa isagana jacayl lala wadaagay waxaa yidhi maantay fursad waxaa haysataa ilmaha maaragtay aabbaha u noqonaysid inaa hooyo wanaagsan u dalabto haddii maantay aa ka kari weysay oo aa ka har iska daa ani adi nolosheena aan wada qaybsanno lacag alla lacagta rabta anaa ku siinaayo ee maaragtay ninkan lacagtiisa iska daa nafsigiisa anagu yuuna soo gaarin aad tiri oo haddan si walba a yeeshay aa maaragtay iska reebi weysay waxaa haysataa fursad adigu aad ku hari karto waan dareemi karaa waan ogahay qof markuu qof jecel yahay inay adag tahay in ma aragtay uu ka haro laakiin ogow wiilkaas maantay lacagtiisa la qaadanayo ee la jecleen ee la khiyaanayo adigana lagu shukaansanayo beri haddii aad guursato ama reer aa la wadaagto soo shaki kuma galaayo in ma aragtay adiguna lagu khiyaano runtii nolosha hadday shaki imaato way dhib badan tahay sidaas daraaddeeda anigu tal ahaan waxaan ku siinayaa haddii gabadhaan ugu dambeyn ay diido inay iska dayso wiilkaas kale ee mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ay u soo toosto haddii kaa diido naftaada waxaad ku ciqaabtaa inaad adigu ka harto waayo ogow wiilkaas la qiyaanayo inuu wiil adigoo kale yahay inuu wiil walaalkaa oo kale yahay kuna xisaabtan beri in qof la qiyaani kale uu yahay waayo waxaan aaminsanahay qofka qofkuu jecel yahay inuu wax walba dartiis u suubin karo hadday ku jeceshahay runtii aad ogaatay ee adigoo ka harin oo jacaylka u qabtid uu baaxad weyn yahay waxaa la rabay inay waxaas iska dayso hadday kaa diiday oo aad kari weysay fursad waxaa haysataa inaad naftaada ku ciqaabto inaad iyada ka harto ilaahayna wuxuu ku siin doonaa beddel kheyr qabo ilmahaagana hooyo wanaagsan aad ku qanacsan tahay inaad hesho marka intaasaa anigu fikir ahaan u siiyey idinkuna fikirkiina waa muhiim qaybta qoraada ugu soo qora waxaan leeyahay qalbiga allah u qaboojiyo gabar wanaagsanna allah siiyo iyadana allah wanaajiyo wiilkaas lacagtiisa micnadaada ku dhiibayaan inuu garto meesha uu wax ku dhiibaayo runtii jacaylka waa ogahay inuu maaragtay labada dhan leeyahay macaanna inuu leeyahay qaraarna uu leeyahay laakiin mid walba ka ahesho waa inaa ilaahay ku mahad celisaa si beddelkiisa uu kheyr qabo u hesho waxaan leeyahay dhammaan dadka jannalka ku cusub fadlan subscribe noo saara oo noo sii sheergareya si aan u helno boqora adigoo kale runtii jannaalka si qurux badan ayuu u kabcayaa maalinba maalinta ka dambaysa dad qurux badan iyo qoraalo iyo fikrado runtii wanaagsan aad noo soo gudbinaysaan aada niga mahad celinayaa asxaabta nala joogtana aada u mahadsantiin laygiina iyo qoraaladiina iyo fikradihiina waa noo muhiim halkaa naga daawanayso waa hiigsi anigu waa subar carab mar walba waxaan leeleeyahay horumar wanaagsan ha guulaysta jacaylka ha guulaysta nolosha qof walba nolo qurux badan inuu hiigsadaan u rajaynaynaa aada u mahadsantiin